mudaharaad xoogani maalintii labaad uu ka socday degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal taasoo ay dadka deegaankaasi ay si weyn ugu muujinayaan dareen cara oo waasiday hadalka u dhigeen ay sheegeen ka kacay in xukuumadda Soomaaliland yaad iyagu u dhashay deegaankani xukuumadda Soomaaliland xabsiga u taxabtay kuwaas oo ay sheegeen waan un markii ay ka hadlay deegaanka mashruuc ah oo ah mid ku yaala banka ku yaala Koonfur Bari ee magaalada Dila oo iyada xukuumadda Soomaaliland hore ugu dhawaaqday in halkaasi mashruuc maalgashi laga sameeyay oo raashinka dalku cuni lahaa laga daba mudaharaadayaashii maanta Honkeybal TV uu kula kulmay degmada Dila waxayna yidhaahdeen waxaan leeyahay namada la xidhay sida ugu dhaqsaha badan ha loo soo daayo wax sababa lagu haystaa ma jiro waa qaybta iyadii qaybta lagu haystaa ee maxaan la qodanaya ma garatay taasina anagu ma doonaano ilaa iyo maxaan rag iyaga la noo soo daayo oo mashruuca iyaga iyo arrinka iyaga si maxaan la noo hagaajiyo waxaan ku dhahay halkaas aan kaga joognaa mudaharaadkan halkaas aan kaga haynana bashada aanan lahayn godobta aanan lahayn ee lanagu dulmiga lanagu hayo halkii la ku dhalay ee la igu dhalay iya la nagu haysta carruurteedii curyaankii ayaa la naga hor qaadaya soo dayn waayo maanta iminka mudaharaad baa socda mudaharaad baa socda wax kale isku bedeli doona arrinta bankay noqotay dhulka waa la kala leeyahay dadka ilaahay baa kala makansiiyey nin walba meel buu iskaliyay kuwada hadli mayna banka isaga nin curyaana sharciga xidhaya ee labada gacmood go'aan dhagax ma tuuro xabad ma qaadan karo sharciga xidhaya ee uu keenay halka laga keenayna ha noo sheego dee waa madaxa weynuhu dalku yahay curyaan laba gacmoodna caalamka halka lagu xidhay uu sharcigu ku qabto ha nooga sheego intaa ka dambeeyeyna ayaanu taliyaha saldhigga ee degmada Dila waxaan ka weydiinay sida ay tahay xaaladda nabadgelyaduna ku jawaabay sida tan kalay waxoogaa mudaharaad baa dhacay qolo dhalinyaris waa baabushay wadadu way xidhnayd baabuurta way hakatay wadahadal baan galnay isla xalay waxaan soo afkaranay in wadada la furo mudaharaadka la joojo wixii tabaala ee dadku tabanayaan ama dhalinyaradu tabanaysana in wadahadal iyo dowladda oo maanta dilaahadooda cabashadooda ay u tabiyaan in lagu dhameeyo sidiiba wadadii ku furantay dhagaxdii baa laga guro gacantooda kuwii dhigay ee dhagaxda guray ee dhagaxda dhigay uu baa haddana dib uga guray waxaan u sheegayaa inta saxaafadana ma inaga dhegaysan doontaa ma inaga daawan doontaa Dila waa nabadgelyo boqolkiiba boqol nabadgelyadeedu uu weeye wa horiy axmed horiy tv ga caalamiga Honkeybal deegaanka degmada Dila.